ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa mar kale jab xoogan gaarsiiyay argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska ayaa howlgal qorshaysan ku dilay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan argagixisada nabadiidka. Sidoo kale waxa ay dhaawaceen 29 xubnood oo kale. Ciidanka ayaa burburiyey saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Mushaani, Daniga Majabta oo u dhexeeya deegaanka Janaa iyo degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa laga dilay Macalin Bukhaari oo ahaa horjoogihii jabhadda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo Sheekh Xasan Ganay oo Al-Shabaab u qaabilsanaa amniyaadka gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaa soo afjaraya haraadigii Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhexe. Waxa ayna sidoo kale qabteen xubnooyin fara badan oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab.